waxaan marka hore raaligelin buuxda siinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ku hadla afka Soomaaliga ee mayga. Waan qirsanahay, waan ogahay inay tahay qodob dastuuriya inuu ka mid yahay af Soomaaliga ay ku hadlaan dadka Soomaaliyeed. Sidaa xustay, waxaan ahay wasiir Soomaaliyeed oo u ah dhammaan dadka Soomaaliyeed. Laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa hadal yiri nina si u qaaday nasi u yiri hadal nasi u yiri nasi u qaaday xumaan ulama jeedin saaxiibkay fanax oo su-aashay weydiiyey dabcan lahjadaha qaarkood waa dhici kadaa qofku inaan u fahamsanayn marka si gaar asagana waxaan u siinayaa raaligelin saaxiibada kale ee baarlamaanka igula jira na raaligelin baan siinayaa aad iyo aad u mahadsantahay.